bismillaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum daawadayaal kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya jamhadda garaxajis oo la wareegtay deegaano hor leh oo ay ku sugnaayeen ciidanka somalilan waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo sida ay wax u dhaceen ciidanka ugu badnaa oo maantay laga sagootiyey magaalada muqdisho iyo mid ka mid a maamul goboleedyada ururada hubeysan ay qalqal xoogan wajahayaan duqeymaha isdaba joogga ah iyo 10 dowladood oo diyaaradahooda ku fasaxaya hawada Soomaaliya wararkii ugu dambeeyay wararka lagu qaaday fariisinka laga difaaci jiray magaalada Baydhabo iyo xogaha soo taraya ayaa halkan idinku soo gudbin doona garaad jaamac iyo sidoo kale xubnaha kale ee simada dhaqanka SSC-na waxay ku sii wajahan yihiin magaalada Laascaanood marka ay tagaan si waxa la qorsheeyay laba arrimood oo militariga Soomaaliland miiska u saaran وقالك الشرقري والله يكسر قيبته وصنع ركتيا النقرة يكون حرنو ورك دنبالك ورك أنا كبلون ورك قدام بي إيش صوت ريا يا وحي حقيقين ينهين ملترق الصومالي لان أي قاضيان هول قالوا إسكعابنا إسلام كان يدون يان إن يدبوا قريحان جمهدا قرحجيس ولو ركتي ديجانا كوهر ريسان بورتا gacan libaax isla markaana ay doonayaan in halkaasi ay fariisimadooda ku balaariyaan aagaburaha gacan libaax ayay ciidankani ku sugan yihiin waxa ayna xoguhu tilmaamayaan in la wareegeen deegaano dhowr oo hoostaga tuulada isku dar isla markaana ka tirsan aaga gobolka saaxil loo yaqaano waxay ku siqayaan dhinaca magaalada Sheekh halka dhinaca kalena ay doonayaan inay 80 kilomitir ay u sii dhaqaaqaan dhinaca magaalada Hargeysa xogo kala duwan ayaa laga helay ciidamadaasi kuwa uu sheegay in ay isballaarintooda ay sii wadaan dhinaca kalena waxa soconaya dadaalo gunda qabsi ah isla markaana la doonayo in Cabdiraxmaan Cirro iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabo looga dhaadhiciyo inay joojiyaan dhaqdhaqaaqyadan ka socda aaga gacan libaax iyadoo weliba diradda la saarayo laba arrimood oo ay ka mid yihiin in ciidamadaasi ay ka saaraan meesha sidoo kalena ay ogolaadaan qorshaha geedi socodka nabadda iyo sidoo kale in wada hadal siyaasadeed ay dhinacyada la furaan waxaase arrintaasi aan asagu goobjoog ka ahayn oo qayb ka ahayn madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kaasoo warka in qorigu uu yahay xalka ugu muhiimsan ee lagu gaari karo itijaa'i walba oo la haweysto waxa uuna doonayaa in uu xoog ku maqooniyo xogaga garxajis ee ku sugan buurtan iyo sidoo kale kuwa kale ee dhaqdhaqaaqyada ka wada aaga kala duwan oo ka tirsan gobolka iyadoo weliba si toos ah ay u cabirayaan ciidamadiisu sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen isku dar iyo tuulooyinka kale ee dhowrka ah ee maanta ay la wareegeen ciidamadaasi barasaabka gobolka saaxil iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee RRU ayaa horboodaya howlgalkan iyadoo weliba sida ay noo xaqiijinayaan wararka aanu helayno ay intaasi ku sii darayaan in dhaqdhaqaaqyada colaadda ee ka socda aagaasi ay yihiin kuwo si toosa saameyn ugu yeelanaya goobaha ay ku sugan yihiin militariga Somaliland iyadoo weliba sida ay noo xaqiijiyeen warar kala duwan ay intaa ku sii darayaan in ciidamadani ay xoogga saari doonaan sidii ay u qabsan lahaayeen buurta gacan libaax iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan militariga Somaliland ayaa la kordhiyay tiradooda saacadihii ugu dambeeyay halka ay horey jidda hore ugu sugnaayeen ciidamada RRU ayaa waxa ay tahay ciidanka kaliya ee sida gaarka ayagu ugu mitidaya in ay buurahaasi gudaha u galaan ayagoo weliba sheegay in booliiska dhowr gaari oo ay leeyihiin ay gacantooda ka baxday militarigana ay jiraan gawaari sidaasoo kale loogu gudbiyay isla markaana garaxajisiin kale ay la baxsadeen dhanka kale haddii aanu eegnana magaalada Laascaanood ee gobolka Sool militariga Somaliland laba arrimood ayaa miiska u saaran waa in ay warar culus ay ku qaadaan magaalada isla markaana ay maqoonin ku sameeyaan garaadada iyo simada soo gaaraya ka hor inta aan lagu dhawaaqin maamulka iyo sidoo kale doorashadiisa iyadoo weliba ay sidoo kale ay Somaliland ku qasban tahay in ay magaalada ay si degdeg ah u weerarto ka hor inta uusan soo gaarin garaad jaamac garaad cali oo asaga loo arko inuu yahay isku xiraha howlgallada ciidan ee ka socda guud ahaan SSC iyo sidoo kale in ay diiradda saarayaan tab walba iyo qorshe walba oo la doonayo in meesha looga saaro isla markaana lagu maqooniyo jamhadaha iyo kooxaha kale ee hubeysan ee ku sugan aagane militariga Somaliland
ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay safi doonaan dhammaan madaafiicdooda sida BM-ka, hoobiyaha iyo sidoo kale artilleriga kale, kuwaas oo lagu weerari doono magaalada. In duqeyn magaalada sida roobka looga dhigo ayaa la qorsheeyey, iyadoo weliba sarkaal ka tirsan ciidanka uu noo xaqiijiyey in qorshuhu yahay in 300 oo madax lagu dhufto magaalada ama madfac, kuwaas oo noqon doona tirada ciidanka militariga Somalilan madaafiicda ay u qorsheeyeen wejiga koowaad. Haddii 300 oo madfac aan ku dhufano, waxaad ogaan doontiin sida ay laasacanood isku beddesho iyo sida aad u aragtiin ayagoo baqa iyo bayhoof ku jira oo iskaga bixi doona magaaladan, ayuu yiri 45 xubnood ee la sheegay inay yihiin xubnaha ugu sarreeya SSC. Waxaa sidoo kale sheegay in 300 gantaal ay noqon doonaan kuwo bartilmaameedsada goobaha ugu muhiimsan magaalada, iyadoo weliba siyaabo kala duwan ay noqon doonaan kuwo loo fuliyo weeraradooda. Waxaa jiri doona sida saraakiisha Somalilan ka soo xiganay sirdoon dharcada islamarkaana ku sugan gudaha magaalada, kuwaas oo hagi doona madaafiicda, islamarkaana qori walba waxaa hagi doona ugu yaraan sida ay sheegeen 2 shaqsi ilaa 3 shaqsi oo meelo kala duwan ku sugan, islamarkaana soo jeedin doona in ay ciidamada militarigu ay gacan ka geystaan sidii ay u bartilmaameysan lahaayeen goob walba ay soo sheegaan. Waxaa jiri doona isgaarsiin qarsoon islamarkaana la mid ah eerafoonka dhagaha la gashado oo sida bluetooth-ka iskugu xiran, islamarkaana ay ciidamadu samayn doonaan in ay ku wada hadlaan. Waxaa la qarin doonaa gacmada waaweyn ee xilligan ciidanku ay ku wada hadlaan, iyadoo weliba lagu xiriirin doono agab fudud oo aan laga dareemi karin qofku inuu yahay shaqsi isgaarsiin qaabilsan iyo in kale. Waa sida ay noo sheegeen saraakiisha, waxaana xogo soo ifbaxaya ay tilmaamayaan inay jiraan jamhado iyo sidoo kale askar horey uga tirsanaa Somalilan oo xilligan la shaqeynaya. Weliba waxaa wararkaanu helayna ay tilmaamayaan in unugyo uu abuuray Mahad Cabaashe ay qayb ka yihiin kuwa hogaamin doona madaafiicda iyo saanada dagaalka ee laascanood. Dhinaca kale, haddii aanu eegnana, maanta ciidanka ugu badnaa ayaa la sagootiyey, iyadoo weliba ay cirka iyo dhulka isqabsadeen weerarada, iyadoo weliba xogihii ugu dambeeyey aan helnay ay tilmaamayaan in baqa iyo bayhoof markaan ay galeen ururadii iyo kooxihii hubaysnaa ee ka dagaalamayay qaybo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Walwal xoogan ayaa la soo darsay markaan, iyadoo qaarkood laga yaabo inay iskaga cararaan deegaanada ay kaga sugan yihiin dalka, sida ay noo xaqiijiyeen ila waraadyo lagu kalsoon yahana. Waxaa soo ifbaxaya inay si degdeg ah ay suurtagal tahay inay dalka iskaga cararaan horjoogayaasha ajaanibta iyo sidoo kale Soomaalida iskugu jira, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey doonyo ku safrayay dhinaca badweynta Hindiya, islamarkaana u kala gooshayay gobolada Mudug, Galgaduud iyo sidoo kale aagga gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku sii darayaan in dadaalada ciidankan ay yihiin kuwo si gaar ah uga qayb qaadanaya weerarada cirka iyo dhulka ahna waxay ka socdaan aagga deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Galgaduud, Wabxo, Budbud iyo deegaanada kale ee hoostaga degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur ayaa ah aagga bartilmaameedka koowaad. Taliyaha guud ee ciidanka militariga Soomaaliya Saraakiis Ibraahim Sheikh ayaa waxa uu sagootiyey gootadii ugu dambeysay, islamarkaana noqonaysa ciidanka sida gaarka u xoreynaya Galmudug, iyadoo weliba ciidankaasi ay ku wajahan yihiin howlgalka xoreynta Galgaduud iyo Mudug. Waxaa dhowaan magaalada Gurceel lagu soo bandhigay ciidanka ugu badnaa, kuwaasoo la tilmaamay inay yihiin 3,000 oo ah mutadawiciin dadka deegaanka ah, kuwaasoo gacan weyn ka geysanaya xoreynta deegaankooda, waxayna ka soo jeedaan beesha degta magaalada Gurceel, taasoo caan ku ah dagaalada iyo sidoo kale difaaca diinta. Dhinaca kale, haddii aanu eegnana, wararka isi soo taraya ayaa waxay tilmaamayaan in uu jiro weerar lagu qaaday magaalada Baydhabo iridaha laga difaaco, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey uu jiray gurmadyo iyo dhaqdhaqaaqyo guluf ciidan oo ay sameynayaan ciidanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ururada kale ee kasoo horjeeda. Xogta la helay ayaa tilmaamaysa in weerar gaadmo ah lagu qaaday fariisin ciidanku ay ku lahaayeen aagga Goofguduud, halkaas oo la xaqiijiyey in ay jirto sidoo kale duqeymo ka dhacay, islamarkaana la aaminsan yahay inay sababeen khasaaro kala duwan. Militariga Soomaaliya ayaana sheegay in ay sii wadi doonaan howlgalladooda, iyagoo weliba magaalada Baydhabo ka difaaci doona
kooxaha doonaya inay sii goodoomiyaan ciidanka daraawiishta koonfur galbeed iyo sidoo kale kuwa militariga ayaa ku sugan aagaga magaalada loogu talagalay in laga difaaco, iyadoo weliba la sugayo inay la howlgalaan ciidanka dowladda federaalk Itoobiya ee ku sugan qaybaha jiidaha dagaalka. Muuqaalka sheergare oo like saar qaybta hoosena aragtidaada noogu reeba ku xirno wararka dhambaalka wararka nabadgelyo.